وما حزاب وحالها قبر ونيروبي جوكتوا واحد مرمر ووالنتها مرمر نوفي عنده باورت مات باورت باورت إيه إيه بتوري كان عمرك كنتن واحد كان ما أنت أنت يا حمد أنا كنت صار يجري تام كلها ولا ولا بتبغى غاغي غير طيارات أنا وياك سلام الله عليكم أصحاب تمر البوج وتسود هذا وأصحاب كن حصوي هل كان وابرت يا دقو تغانين وحائل فديو ragdan yara ah oo ruti marti ku ah wadanka saadoogtiin muqdisho jooga maalmahan tiimkan waa asxaabteeda ee ayaga mid mid iska kimbar doono magacaydu ayaga idin sheegi doono wadanka ka wadimaada ayaga sheegi doono sidoo kale tay walaashay fadhxi ay joogto een fadhxi waxay ka mid tahay dadka ee runti luqadda hindiga ama urduga aad u yaqaano marka wada kaftami doona su'aalo waxaan weydiin doona dhalinyaradan oo wadanka martidu ku ah oo degan hadda ka shaqeeya waxyaabaha muqdisho ay ku arkeen umada Soomaaliya sidee u arkaan dadka dadka u imaaday Soomaalida ee sidee ula tacaamulaan dib nooc ay ku qabaan faa'iido nooc ay ku qabaan dalkan inay joogan een waxayna gudbinay fariin qurux badan oo ah in loo iman karo waana dad wanaagsan ee in kale intaaba waa ugu gudbi doona hal hal idin baraya Shahid welcome thank you what's your name where you from my name Shahid okay my Pakistan okay you from Pakistan I'm Pakistan Pakistan for where Karachi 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 wow so do what do sir adi af somali wa fahmi ah wa fahmi so do what do magaca inte ki maade maga mohammed saptan inte ki maade mohammed pakistan ga pakistan ka dhinace islamabad islamabad yeah oh samzam wa gor somali adiga u dhiif magaca inta ki maad iyo ninkaas u dhiif isagana assalamu alaykum wa alaykum salaam saata ana pakistani way magacaaga ali ali ha pakistan ha dinaa are pakistan way kashmir kashmir mirpur azad kashmir wa wa re raga saddex magaalo oo waxay ka kala imaadeen kala duwan waslebaana sooma نيكان كراج أوكي ماذي نيكان حكيم ماذي سلام بعد نيكان حكيم ماذي كشمير هرتا وميل روتي باكستان أدي دوخ روح بدن هرتا thank you so much guys welcome to Somali welcome to Mogadishu هذا أف Somali وابرتين سو دوادا أنا جا Somali هدي النهاية دتك وجعلنا وحالنا خلب في عن ولا قلبي نظيف صومان ها ما شاء الله دتكي وقلبي نظيف وا ما شاء الله وحلي دتكي ند قلبي في عن واي سؤاش غورس وني ويدينا واخ واي كهر انت ادم ايماني صوماليا كهر بيفور يو كم هير ما حد كامن سنه صوماليا لايك ود نوعي دت نوعي امن سنه كهر بيفور الا مر هور انا هرجيزا وجوجا هرجيزا جوج جرتي شن سنة وااا نيك وارد سومالي لكن إلا هرجيزا دتكي أنا نيكو خدال باوريا مقدسه واد كوف كله في عن ملأ أوكي بدي كودفتا يا أديك بنان جه أوكي أبسي أبسو أنا إن بدن أبسو أبسو أوكي لكن مركا إنت سونو كوني أوكي أنا أركواي ددكي وقلبي نظيف حدلكي ونظيف اوكي اير بي اي حدل مجر اوكي وحوليه هادلك يدين بيانيو اني شن سنه ارجيس جوغي وحو دحاي واله عبسيان دريم جيري لايك مقدش سانوا مقدش سانوا يعني فكرته الدويده صبر اهانا لك قد بي مر ولا لكن هادو وحو دحاي مكان مغالدان ايماداي ددكي وقلبي في عيين وح نظيف وح اسديبايا ما ارق سي قروح بدن يقول هادلايان اي وي دد جعليهين لكن فكرت حنان كامن سنه مره هوره Thank you so much, bro. So the wow, so the wow. Saif ki, you believe? Adi ga? Maam kui dina. Had inta shaka kesa mo shako. Yeah, ma kui. Okay. And Mogadishu, inta ka deganta? Guru ga inta wa? Aniga. Degma da hodan. Degma da hodan. MashaAllah. Ashab, ya ashab ku Somali, misa? Somali asaab kaagan oo qali waa asaab kaagan. Waa badiin asaab qali ku ay. Untada ka waran Soomaalida. Untadeena si way. Ma sha Allah wa fiyan ta Somali bad Somali bas bas ma una. Ay. Ha, ragam bas bas zayd cunana. Bas ma una.
لكن لكن هو يا له وقدر سنكرت عليه هديرت انا عفد بدياره بس بس اكو يال ما قايا دماون يعني روحي خلي ذات كان زايد وارت اتوبيانك ايغا ايغا بس زايد عند بدن زايد بس عنان ee dadka wuxuu dhahay meeshan cuntadeedu waa fiican tahay laakiin basbaas ma ku jiro hadda alhamdulillah mugdisho mashaallah okay mashaallah kurk waa laakiin first ana way maane mugdisho ga wallahi billahi okay ma jifina aniga okay shariir ka way hey dagaal ka faar kogi wapsi way wallahi hadda okay way hadda alhamdulillah marka ruuxu dhahay jiifka hadda way dhiib way kula mugdisho cabsiyanka qab jiray okay dadka ee dhalinyarada dadka Muqdisho joogo wax xun ma ku dhahan hadal xun ma ku dhahan masa dad fiican waa ma sha Allah bab ma fiican taa Muqdisho bab because Muqdisho you know bakhul ka bakhul muslim ah yes ah bakhul ka bakhul five times salah ah sha Allah sibyan all ma sha Allah nadeef ma sha Allah thank you thank you dekho Somali मेन चीज़ है आने के लिए ना तो आउटसाइड जाना ज़रूरी है हम इनसाइड काम कर रहे हैं तो जिसकी वजह से संभाली हमें नहीं आ सकता और हमारे साथ जो है ना मैनेजर है इंजीनियर वो दूसरे हैं वो उर्दू बोलते हैं तो इसकी वजह से हमें संभाली बहुत कम यूज़ हुआ इंग्लिश ज़्यादा हमने यूज़ किया जो हमारी वर्किंग में था outside hum ja nahi sakte the to is wajah se mamule washagen okay so mal inta bad maqani okay kya sawal fani ana weedina taw ani adwa marka waxan ku weedina adiga af somali si aad u bartid yani ku hadal urdu ku hadal okay wax fahmaani okay adiga af somali si aad u bartid dadka bulshada somalida okay saahib ma yala dad saahib ma leedahay okay okay आओ साहब बता समझ आ गया दोस्त सोमालिया में कैसे लोग हैं सोमालिया में माशाल्लाह से बहुत अच्छे हैं पहली मर्तबा मैं इधर का जो कल्चर देखा है जिस तरीके से लेडीज है और इनका नमाज पढ़ने का बहुत अजीब यानी कि हैरत हुई कि यार नमाज के लिए हर टाइम तैयार है तो पहली मर्तबा मैं लिदो गया लिदो पे मैंने ये देखा कि भाई नमाज के लिए हमारे एक अलग सी जगह है वो तो भाई लेडीज सामने खड़ी हुई और नमाज पढ़ने लगी मैंने कहा हमारे तो चोर होते हैं कि एक साइड पे बैठ नहीं ये जगह नहीं पढ़ गाइस हर सवाल انت سوق في عين اصحابته واحد او بدن او هذا قال لا واحد واي لكن عمر وين حضرتك كنت حدايا صح nikan markii su'aalahan bulshada aniga wax dhaqanno waa saa ogtiin Soomaali in oo meel aad wada fariisano oo saa amanka wada joogno salaad diila adimo dadku wada kacaan kulli yani time ka salaad dalu dukana ha ha saahibka marka uu soo harano ninka xaq qaldan amal geligi salaad waa markuu waya oo cisnaa dadkii dhan hal mar ah oo waxay baasha marka saaxiibta aad oo maasantihiin welcome markale waa maasantahay magalki magalkiina waa ana anaga waa maasantahay yeah Yes, this is like your country, guys. Yes. Okay. Yes, so feel free. You know, Alan Kaz. Oh, Alan Kaz Somali. I'll be so Alan Somali. I'm cutting you. Alan Somali. Hana Waling. Okay. Okay. Alan Somali. Give us Somali. Give us Somali. Okay. Are you ready? They are. Give us Somali. I'm seeing it now. They are. Malariadina. I'm about to. Yeah. I'm going to get it, guys. Comment you so hard. I was going Kan umur kuntun wa kan ma. هذا انت يا حمد كنت سنه جرت اقولها ولا ولا كنت بقاغه بايرو طيرتها انا ولا احسن ما احسن انيغا يا قبر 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 ما احسن عرفت هذه انيغا لواتن لواتن ملاس تن ما هو امرتم وبيرتاي افرتني يا قرار وراجل بس والله عادي عادي والله ركاني قاعد في الدوي ورا ساعتها رجع اصحابتي نسو دويه صاحبك انا بريت السفر ان شاء الله باكستان وادي دونا لكن ما انا سدح بلوكيتي بسدو يشغي ان سو دواده
ما فهمتين ماشى ودك ودن كيس واي ودن كينو واي أنا بصومالي أنا بطن واي باكستاني أنت سواس كوميد والله والله أنا يير بيد باتو منركي ما شاء الله سواس أنا كاسي حسوس بانا باكستان وجوه ما شاء الله ما شاء الله تقول لي واحد دريمة لكن ودك يجوا عمل دتك يعني دتك باكستاني هذا ميبو صاحب مقالة دعاية باي أنا كا ها بطن كاني كا باي سومالي ما شاء الله أيه أوكي ساعات أنا أجدير وده ودك وده صعود أنا لا عمل وده صعود هذا مركز ساعات هذا وما ست tiin video ga hal dheeri galiyo fariin fiican oo tilmaami doona sidaan jeclahay sababtu jeedka video ga u sameeyay waa dareemi kartiin ee waxa dadka nagu dhibeen inay media hadhaayaan ee wadanka la tagin wadanka wax waa xun yahay dadka waa dad xun waaye laakiin this is a good message guys dadka ragaan waxay ka turjumaayaan in Soomaaliya tahay meel fiican dadku inay dad fiican yihiin marka inta dhimanna allah dhameystir insha allah bidna leel kariim guys muqaal like so dowa welcome habibi welcome to Mogadishu welcome to Mogadishu guys anato mogleisho aka anolato marka dadki wa qalbigi wa nadiif waay uma xasab iko isku diras mar isku diras uma xasab ka seedi ha uma xasab maya uma xasab waxaan laha wa ku diras ugu uma xasab waxaan laha gabar oo Nairobi joogto waay marmar way waalantahay marmarna way fiican tahay Allah baawurta marta baawurta baawurta ee dhagax ku tuuray marka hal mar wa salaamina ay salaam oo mahzab wa ku salaamina leedhe oo ma saab walaalo walaasha abaayo mahane abaayo kaali abaayo purkhe wa ku salaame لا الى وحيك ار والله ما تفصق مستا والله فرواي دي سلام والله ام واقع عنك شيء ام والله قارو اهاتي سلام الله